سومالي حسن سومالي حسن عدوغل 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 aliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Cabdirashiid Maxamuud Uusmaan ayaa safar dhulka ku tagay degmada Ceelwaq ee gobolka Gado gaashaan la sare Cabdirashiid ayaa halkaasii waxa ku soo dhaweeyay saraakiisha amniga ee qaybahooda kala duwan ee ka hawlgala degmada isagoona ka dhageystay warbixinta amniga degmada iyo xaaladda guud ee gobolka kaliyaha qaybta 43aad ayaa bogaadiyay shaqada culus ee hayaan ciidamada ku sugan degmada isagoona xusay inay lagama maarmaan ay tahay in la sii labalaabo waajibaadka qaran ee hayaan si looga fogaado dhibaatooyinka soo gaara shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi kaliyaha ayaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka kula hadlay degmada Ceelwaq ee gobolka Gado gaar ahaan ururka 301 ee guutada 70aad ee qaybta 43aad had sagoon ciidanka ku amaanay shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu xusay in maanta la taagan yahay waqtigii la soo gabagabeyn lahaa haraadiga maleeshiyaadka anaasiirta ee ku dhumaaleysanaya meelo kooban oo kamid ah gobolka Gado iyo guud ahaan deegaanada Jubaland Shirwa Umar urbaahinta qaranka magaalada Kismaayo